dhulka shibanbiyoodka ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo ritay dad aad u tiro badan oo ku nool degmada Boorama iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Hase ahaatee maanta ayay ahayd markii lagu dhawaaqay shir degdeg ah oo lagu qabtay xafiiska gobolka Awdal. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay hay'adaha samafalka iyo weliba kuwa caafimaadka ee ka hawlgala gobolka Awdal. Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal, mas-uuliyiinta gobolka iyo weliba kuwa degmada. Shirkan intii uu socday ayaa waxaa dibadda ka ahaa saxaafadda. Shirkan markii uu soo dhamaaday ayaa saxaafadda si wada jir iyagoo maamulkaasi ula hadlay waxa ugu horeyn hadalka qaatay isiduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr. Mustafa Muumin Muuse. Isiduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal, J.K. Cismaan Ciye, iyo weliba mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo dhammaantood iyaga oo ku dheeraaday cudurkani in heegan laga ahaado habeen iyo maalin sidii loola tacaali lahaa loona yareyn lahaa farahan ba'an oo ku hayo shacabka ku dhaqan degmada Boorama iyo weliba deegaanada hoos yimaada. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen gobol ahaan waxa ilaa iminka aan haynaa dadkii xanuunkani loo usoo jiifsaday waa ilaa iyo 126 qof. Waxa ugu badan waa deegaanka degmada Boorama agagaarkeega sida eeriyada hayayaabe oo kale oo ay tahay meeshii ugu horreysay ee uu ka asiibo degmada. Ilaa iminka intana soo gaaraysay xogtaan ku helayna ama aan hayna dhaatada saxda waa 6 qof ayaa u dhintay xanuunka shubanbiyoodka. Weli waxa uu taagan yahay oo ku jira xaaladii lagu xakameyn lahaa. Ma horeba loo bayaamiyay inuu jiro xanuunka shubanbiyoodka. Xanuunkaasi wuxuu aad ugu nugul waxa weeyaan waa ubadka markaa dugsiyada ku jira waxbaranaya. Markaa ubadka kow waxaan fariin guud markaa firlaa dhammaan macallimiinta dugsiyadu inay awalba shaqadii hayeen ay ku darsadaan inay wacyigelin siiyaan ubadka waxbaranaya sida ay markaa u ilaalin lahaayeen fayadhowrkooga ama markaa xagga nadaafadda u ilaalin lahaayeen. Maanta waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha ku nool degmada, xanuunkani wuxuu ka yimaadaa nadaafad darro. Inaan nadaafada degmada kor u qaadno inay u diyaar galoobaan. Marka waxaad arkaysaan weli oo restaurant kama inaan adkaan. Waa dilagdintii ciyaarta weliba socotaa. Macnuhu waxaan arkaa hadduu inaga adkaado wiina soo gaadhaya, qof kastoo degmada jooga soo gaadhaya. Waayo shubankana si degdegaan u faafaya. Mana ku joogayo dadkii dahreeraha joogay, qof kasta wixii u taabtay qoyaanka iyo nadaafad daradaasi cid kasto inaga mid soo gaarisay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan isdhigan iminka marka la eego xaafadaha shacabka kale uu ku jiraa. Sheekh Cali Johar oo kale waa 19 qof baa laga keenay, shacabka kale 12 baa laga keenay. Hadda xaasile oo kale 14 qof baa laga keenay. Marka xanuunkani qof kastoo gurigaaga ku filanaysa hadaadan ka qayb qaadan gurigaad ku filanaysaa. Isku soo wada xooriyo cudurkan shubanbiyoodka ayaa ilaa iyo hadda leh dhimasho iyo weliba dad aad u tiro badan oo la ildaran xanuunkan. Si kastaba ahaatee, baaxadda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa iyagu habeen iyo maalin heegan ugu jira. Geesta kalena maamulka degmada Boorama ayaa maanta gaarsiiyey xoolo nool maxaabiista ku jirta jeelka hoose ee magaalada Boorama. Maxaabiistan oo uu sheegay inay yihiin kuwa aad u daryeelkooga u liito. Iyaga oo maamulka heer gobol iyo heer degmo ka hadlay goobtaasi ayaa waxay sheegeen sida tan. Ayaana damaqday maamul ahaan degmada. Waxaan imikeedii ku deeqaynaa taliya 10 neef oo adhiya waana naga gudoomi. Waxaa wax ka deeqaha diintii waafa oo aad ka soo qaaday iyo goobaha degmada ay ku deeqayaan xoolaha iyo buwaagta, taasoo ka dhalatay booqasho aynu shalay aan soo booqanay aniga iyo taliyayaasha ciidamada, haday tahay taliyaha suluubta, taliyaha ciidanka booliska. وسميحة محمد علمي تي في عالمي جاي ستار مقالة بورما.